kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka diiradda Shabeelle. maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waamaan muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waamaan maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waamaan qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda Shabeelle waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye lagula egtay gaari biel ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi iyo waliba dadkii ku dhintay ayaa la soo gaarsiiyay isbitaalada magaalada Muqdisho. waxaan idin soo gudbin doonaa agaasimaha isbitaalka Madiina oo ka warbixin doona dhaawacyadii la soo gaarsiiyay isbitaalka iyo waliba meedadka dadkii ku soo geeriyooday qaraxaasi. qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda Shabeelle iyana waxaa ka mid noqon doona mas'uul ka tirsanaa maamulka degmada Dayniile oo xaaskiisa ay ku dishay magaalada Muqdisho. waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta umuurtaasi. taliska ciidamada xoogga dalka oo iska fogeeyay falkii arxandarada ahaa ee lagu bartilmaameedsaday shaqaale caafimaad. waxaan idin soo gudbin doonaa hadal uu jeediyay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda Shabeelle haddii Allah wadale uu raali ka noqdo iyana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo sheegay in dowladda dhexe cadaadis lagu saaray qabsoomidda doorasho ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Allah wadale uu raali ka noqdo iyana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda mucaaradka ee dalka oo dacwad ka gudbiyay sharciga doorashada ee dhawaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda Shabeelle inta uu socdo. barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla markaana idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Muuse. jirowna waa uu farsameynayaa. waa mar kale iyo barnaamijkeena diiradda Shabeelle. maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waamaan muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waamaan maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waamaan muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waamaan waa hagaag daawadayaal aynu ku horeyno. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saakay aroortii hore ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. qaraxa oo ahaa nooca miinada ee meelaha fog laga hago ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu haleelay gaari hoomey ah oo ay la socdeen dad shacab ah oo u badan ganacsato xilli uu marayay deegaanka Xaawa Cabdi. gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha Muxudiin Cabdikariim Faarax oo ka mid ah mas'uuliyiintii goobta tagay ayaa Shabeelle uga warbixiyay qaraxaasi isagoo sheegay in ku dhawaad 10 ruux halkaasi ay ku nafbaxeen amaba ay ku nafwaayeen. haddaba dadkii wax ku noqday weerarkaasi ayaa waxaa la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo la geeyay isbitaalka Madiina. agaasimaha isbitaalka Madiina ayaa warbaahinta uga warbixiyay dhaawacyada iyo waliba meedadka la soo gaarsiiyay isbitaalka Madiina. hal ama labo iyo dhaawac waxaas noo imaanayay maanta qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux 13ka 7 dhaawac ay ahayd oo yani badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. saadadan u tagnay waa xilinay waa daaweynay 6na waxaana la kugu keenay mid. marka tirada guud waxa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meed ah
intaas waa maanta wixii aan la kulannay marka todobadaas ito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan labaa jirto oo xoogaa koomo ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray iyagana waan ku tacaalaynaa maaragtay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Dayniile ayaa xaaskiisa waxa ay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dilka marxuumka ayaa xaaskiisu waxa ay u adeegsatay mindi haddaba wariyahayaga Maxamed Ciise Koona oo gaaray goobta waxa ay ka dhaceen ayaa warbixintan inooga diyaariyay markii adeer la dilay xagee joogtay inta joogay halkan waxaa ka dhacay dilay haweeney maseersane u geysatay ninkeedii oo ahaa Cabduqaadir Fooldibi gudoomiyihii waaxda halgan ee degmada Dayniile gabadha dilka geysatay waxay ahayd xaaska gudoomiyaha oo ugu timid guriga xaaska kale iyadoo wadata mindida ay ku dili doonto ninkeeda hadlo in hadlo arkaas dhabo isoo si gadaashiisa soo xijiyay labadooda hadal isdhaafsadeen mididan way ku buufsiis gabadhan yar waxay joogtay halkii lagu dilay adeerkeed waxaa ka muuqda argagax iyo maleenwaa oo ku dhaliyay dilkii loo adeegsaday mindida oo ay goobjooga ka ahayd waa intay joogta gudaha gashay naagtana soo fakfakatay way gelisay mindida marka adeer ma jiifo mise waa fadhiyay waa fadhiyo istagnay adiga markaas maxaa qabanaysaa meeshaan tagnay gabar tirista haystay waa hurda ka soo kacay qeyladooda ku soo kacay adiga marka ma aragta adeer mindi ku jirto mise mindida markaas way ka baxday mindida dalaqi ka bixi way gelisay hore ka bixisay sidoo jeedaan halkani waa gurigu deganaa gudoomiyihii waaxda halgan ee degmada Dayniile Cabduqaadir Fooldibi halkan waa meesha uu ku dhacay oo maarta ku dhig baxay halkaas ayaa mindida looga soo dhuftay waa uu soo socday halkan ayaa ahayd meeshii uu ku dalbaday gargaarka degdeg ah waxaana dhacdadani ahayd dhacdo xanuun badan oo deegaanka raadeerka saameyn weyn ku sameysay dadkuna hadal hayaan Fahma Axmed Maxamuud waa xaaska uu la joogay marka mindida lagu dilay gudoomiye Cabduqaadir waxay ka sheekeynaysaa siday wax u dhaceen walaalo gabadhan albaabkay soo garaacday markay soo garaacdeen albaabka waa laga furay xeedhaada eedadiisa oo dhimatay eedadiisa dhimatay dhahday Cabduqaadirka uu joogay ahaan dhahay asigana banaanka markaas u soo baxay ma fahantay bacdeed marka u soo baxana kulli ayaga nin agis qabo oo ayaga hadal isdhaafsadeen hadal markay isdhaafsadeen aan hal mas'ala walaalay gurigan iiga bax midida caadiga ah oo macnaha dilka loo isticmaalay ahayd sida dilka ah loo isticmaalo tooreeda ah midii way kala yeemayna qudarta lagu jarjarta sama midna dilka loogu isticmaalna waa mid caadi ah xoolaha lagu qashto caadi ah midna waa mid oo dadka lagu dilo oo la soo sameeyo tumaalada laga soo suubiyo markii dilku u dhacay gabadhii dishay mindida ma ka siibatay mise waa iska way siibatay mindida hore u qaadatabo adigu see ku darantay markii dil meesha ka dhacay aniga labadeena saaban dhex galaba sooma markuu dhaco markii maxaa sameeyay waa qalqalaani gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile Maxamed Cabduqaadir Faracade ayaa Shabeelle kula hadlay halka la geeyay meedka gudoomiyaha xaaskiisu mindida ku dishay waxa uu sheegay inay wali goobayaan gabadhii iska dishay saygeeda iskhilaaf ka dhashay sida hadda xaaskiisu u dambeeyay warbixinta ka helnay asagii xaaskii labada xaas ay iskhilaafeen asaguna uu kala celin galay ka bacdina ay ka dhalatay qof hubaysan ay ahayd hubkuna u qarsoonaay tooreeda waxa loo yaqaan ama armiga sidoo loo yaqaan badana Soomaalidu ay hubkaas u qarsoonaa ay sidatay ka bacdina ay asay ku dhufatay gacantiisa ay tooreedii wadnaha uga dhufatay dhaawac ayuu noqday waxa loo qaaday isbitaal Digfeer ayuuna dhaawacii ugu geeriyooday annaga ka maamul ahaan isbitaalka ayaan ugu tagnay waan isqaybinay qaybna amnigana waxay qaateen inay raadiyaan qofkii filkaas geystay qaybna waxaan u aadnay isbitaalkii ka bacdina waxaan la aadnay CID iyo isbitaal Madiina soo marsiinay haddana waxaan u diyaar gareysanaa marxuumkaas in aasno waxaan kaloo dhacdadii qofkii geystay oo gacan ku dhiglahay wuu fakaday markii oo ciidamada amniga kama ag dhaweyn walow ay degdeg u soo gaareen meeshii warbixin wax degdeg u sii aysan jirin haddana ilaa hadda ma aanna ka harin raadad fiican ayaan haynaa waana ku raad joognaa dadka degan waaxda halgan ee gudoomiyaha ka ahaa Cabduqaadir Fooldibi waxay wali malaysan la yihiin wixii dhacay Maxamed Ciise Koona Shabeelle TV Muqdisho weli waxaad naga daawanaysaan waa TV-ga Shabeelle barnaamijkuna waa barnaamijka diiradda Shabeelle taliska ciidamada xoogga dalka ayaa iska fogeeyay falkii arxandarada ahaa ee lagu bartilmaameedsaday shaqaale caafimaad taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeyo Guuto Odawaay Yuusuf Raage
ayaa sidoo kale waxaa weerar dhinaca afka uu ku qaaday mas-uuliyiin uu sheegay in dhacdadii gololey ay ku eedeeyeen ciidamada xoogga dalka. shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Cadaado oo howlo shaqo uu u joogo. bismillaahir rahmaanir rahiim. shirkeena jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka gololey ee ka tirsan degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe. dhacdadaas oo ahayd runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranya badan. waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu inaan uga tacsiyeeyo oo niraado inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo badan. waxaan rabaa intaa kadib waxaa jiray dad ku eedeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. waxaan rabaa marka dadkaas inaan iraado runtii waa dad aan dhihi karno waxay u adeegayeen cadawga. falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan laakiin bulshada ma dilaan. taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayay, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiigooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed uguna jiray hawdka oo uga soo fogaaday qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mid ah bulshada inay dhibaateeyaan. arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacay waa dad u adeegaya cadawga. bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu ahaa ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah cadawga ummadda Soomaaliyeed. shakhsiyaad oo in qaado ama wado oo si micna daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micna daraa dhiigooda ku daadi jiriyay, wax dheefkoodana ku qaada jiriyay. falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxa ka dambeeya cadawga ummadda Soomaaliyeed. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay u cadeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn luga ku lahayn falka noocaas ah. waxaan rabaa sidaas oo kale inaan uga faa'iideysto fursadan. waxaa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaas ah ku eedeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen aan dhihi karnaa. runtii mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego laakiin waa mid bulshada loogu adeego. mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo laakiin waa mid bulshada lagu hago. sidaas daraadeed waxaan dhihi karnaa dadka noocaas ah waxaysan ku xisaabtamin mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran qarankooda. waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u cadeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ka suurta gelin. eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadawga uu dhibaateeyana aan tacsiir runtii tiiraanya leh aan la qaybsano. waxaana leenahay insha Allah tacaala arrintaas cid allaale iyo cid ka dambaysay ilaahay idankiis waxay hor imaan doonaan sharciga waana ka shaqeyn doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xoogan. hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xoogag hordhac ayaan haynaa. hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay'adaha dawladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba si wada jira ay hawshaas gacanaha uga jiraan. qaybihii dhexe ee barnaamijka diiradda Shabeelle ayaynu isla soo gaarnay. madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa sheegay in dawladda dhexe cadaadis lagu saaray qabsoomidda doorashada. Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyay hadalka ra'iisul wasaaraha ee ah in doorasho ay ka qabsoomi doonto gudaha dalka Soomaaliya. haddaba wariyahayaga Maxamed Cali Maxamed ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. marka ugu horeysa ayaan mahad celinayaa waraysiga iyo soo dhaadinta intaba. midda xigtana hadda waxa Xasan Cali Khayre hadda warka ka soo baxay golaha wasiirada ama xukuumadda runtii waa war aad iyo aad loogu riyaaqo waaye. waa war ay Soomaali u baahnayd, waa war runtii walwal badan ee jiray ka saaraya yani meesha oo dadka qalbigooda iyo niyadooda intaba qaboojinayo weeye. marka anigu aad iyo aad ayaan maqsuud uga ahay haddee in ayadaas oo intaa laga sii dhawaado in loo baahan yahay ayaan aaminsanahay. waa gartay dadka qaar siyaasiyiinta adiga kula midka waxa ay sheegayaan in hadalka ra'iisul wasaaruhu u ekaa hadal aysan ka wada sineen madaxda ugu sareeya dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. adigu taam ku muuqataa? wallahi
wallahi aniga kolley waxaan ogahay uun horta jiitan fara badan inuu soo socday muddo aad u dheer howl badan oo loo baahnaa in la qabtana in si weyn dib looga dhacay pressureka caalamkuna u badnaa marka haddee cid raalli ka ahay cid aan raalli ka ahaynba ugu dambeyntii waxaa ii muuqata dee ra-iisul wasaarihii baan warkiisa haynaaye inuu ku qancay in dee si kale oo dalkan ay siyaasadda ku deganaan karto ku xasiloonaan kartaa inaysan jirin marka hadda sidaasaan anigu kolley ogahay balse hadda wax iyaga dhexdooda ah hadda oo hoose waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiis ma sahlana in la ogaado iska warsuuqna macno ma tarayo oo waa isla ogyihiin iyo islama oga laakiin waxaan ognahay qof walba oo mas-uuliyiinta dalka ka mida khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inuu de pressure aad u weyn ilaa security councilka ah ilaa iyo wadamadii dee soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo gardaadinaya intaba inuu waktigii hadda soo afjarmay in pressureku aad u badan yahay in mucaaradka iyo xisbiyada dalka ka jira iyo dhammaan iyo inuu pressureku aad u badan yahay oo aan markaan wixii ka dambeeya ay iska noqon lahaydba xilkasnimo darro in laga qabsado wasaaruhu aad ugu mahadsan mudane cali cosoble madaxweynihii hore hirshabelle waxaa tahay siyaasi in muddaha siyaasadda ku jira haddana ku jira si dhowna ula socda arrimaha siyaasadda dalka waxaan ognahay in waddanku ka jiro cudurka dilaaga ee covid-19 wadamo badan ay ka fekerayaan nooca doorasho ee dalkooda ay ka qaban karaan maadaama cudurkan uu yahay mid ku faafaya isku imaatinka waxaana ay guddigu iyo guud ahaan golaha shacabka ay ansixiyeen in doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacayso sida madaxweynuhu uu sheegaba suuragal ma tahay waktigan la joogo in doorasho qof iyo cod ay dhacdo wallahi dibudhaca ayaa aad u badan dibudhaca ayaana muujinaya inaysan sahlanayn aniga kolleyba haddaan garashadayda ku laabto oo indhaindhayn siday wax u socdaan yacni baaxadda ay leedahay doorasho cod qof iyo cod ah ammaanka ay u baahan tahay in la sugo kala daadsanaanta yacni dadkii iyo degaanadii oo dhibaatooyin badan oo ka jiraan muxuu ahaa amniga xaggiisa ha noqoto ama muxuu ahaa yacni israacsanaantii iyo waafaqsanaantii nidaam doorasho iyo arrimaha iyo kulli markii la yidhaahdo aniga waxaa ii muuqata inay adag tahay doorasho cadaalad ah oo one man one vote ah inay dhacdo doorasho dadban ayaa ii muuqanaysa xadkii la doono ha lala ekaysiiyo dadka wax dooranaya kursi walba u odaynaya laakiin waxaa ii muuqata bilxaqiiqa inaysan sahlanayn doorasho qof iyo cod ah waa laga yimi taa aniga sidaan isleeyahay haddii hadde uun waxaan jirin in la sheego dee waa meesheedu hadhowna degmo walba iyo dadku iyo dhibaato iyo mashaakilo fara badan iyo ay ka timaadana waa laga fiican yahay oo xasiloonidii ayba qalqal sii gasho marka waxaan isleeyahay doorasho tii hadda u dambeysay yacni haba laga yara ballaariyo magaalooyinka ha laga badiyo oo meeshii awal yacni hal magaalo dowlad goboleed kasta oo doorashadu ka dhacaysay hal laga dhigo muxuu ahaa dee laba magaalo iyo magaalo madaxda gobol kasta iyo arrimaha iyo laakiin tiradu inaysan one man one vote noqon karin waa iska caddahay warar madax bannaan oo laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegaya in weli qaar ka mid a madaxda dalka ay yaro salugsan yihiin suurtagalnimada in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo oo loo baahan karo waqti dheeraada in doorashadan lagu sii daadiyo oo lagu jiheeyo nooca doorasho ay dhici karto kolleyta xaqiijinteeda u baahan tahay laakiin haddii dalkan doorasho ay ka dhici weyso maxaa dhici karo dhibaatooyinka dhici kara maxaa ka mid ah wallahi horta marka ugu horeyso dee annaga waxa weeye fal aan dhicin in aan horta hordegno oo dhibkaasaa imaanaya iyo mashaakilkaasaa imaanaya inaan dhahnaa waa laga fiican yahay dalka xukuumad ayaa ka jirta ra-iisul wasaaraha ayaana mas-uul ka ah iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiirada inay jadwal iyo qaab keenaan ay doorasho uga dhacdo dalkan oo doorasho lagu wada qanacsan yahay haddana sida uu ra-iisul wasaarahaba sheegay
oo ay dadka maxuu ahaa axsaabta iyo xisbiyada maxaa la yidhaahdaa iyo dadka danaynaya siyaasadda stakeholderska ah maamulada dalka kulli yacni barnaamij un kulley la isku qanciyo waa un iska barnaamij aakhiru saaca ah oo marka maxaan hadda ka gaarnaa laisleeyahay qaabka noocaasa inay u dhacdo anigu waxaan aaminsanahay dalkan waa dal weli gacanta lagu hayo dal ay ammaankiisa sugayaan muxuu ahaa ciidamo muxuu ahaa ajnabi dal xamili kara inuu dib u laabto ma aha marka anigu waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu sida uu ku dhawaaqay waxaan aaminsanahay inay dhab ka tahay yani asaga iyo golaha wasiirada in ay muxuu ahaa arrinta ayada ah ka shaqaynayaan sida uu yiri maanta wixii ka dambeeyo marka way dhacaysaa doorashadu laakiin dabcan ma noqon doontaa midii one man one vote ka ahayd anigu ma aaminsan midda laakiin mid kale oo haddana laysku qanciyo tii u dambaysayba aakhiru saacay waa laysku qanciyey waa lagu wada qancay waana loo wada dhaqaaqay haddana sidii oo kale unbay noqonaysaa dee doorasho maba dhacaysaba suuragal ma aha adduunku naga yeeli maayo security council naga yeeli maayaan cid naga yeelaysaa ma laha dalkana in xasiloonay darro la geliyaa hadda dunuub ayaaba ka imaanaysaba crimes ayba noqonaysaaba oo maxkamada adduun iyo balaayo iyo dhib iyo halkaas iyo muxuu ahaa weliba lugta lasii gala marka umalayn maayo cid hadda muxuu ahaa ayada ammaankeedii la sugayo inay u baxsan doonto inay muxuu ahaa xasilooni darro dalka ka abuurto oo ay qas iyo fawdo samayso qaybihii dambe ee barnaamijka diiradda shabeelle ayaynu isla soo gaarnay qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka ee uu saxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay u gudbiyeen maxkamadda sare qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyay civil society-ga bulshada rayidka ah dad kamida iyaguna oo aad u fara badan maanta halkan aan iyagu nala fadhiyin hadda laakiin aan wakiil ka nahay waxa aanu maanta geynay maxkamadda sare dacwad ayadoo qareennano ay wakiil naga yihiin dacwad khusaysa sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka aqalka sarena soo ansixiyey markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay ahayd saxeexay sharcigaasoo annagoo aanu u aragno sharci aan dastuuri ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan oo xuquuqda bini aadamka xuquuqda siyaasadda xuquuqda sinaanta xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay waa sharci isugu dhex jira sharciga yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo ee horeeya helo la yidhaahdo iyo 4.5 annaga halkaanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 wixii la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci Soomaali la degay heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa waqtigii xalka loo baahnaa laakiin maanta xuquuq badan la degay xuquuq dadka shacabka banaadir xuquuqda beerakacayaasha xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan xuquuqda dadka dhulkoodii oo dhan haysto shabaab oo intaas oo dhan oo aan sida sharciga ku qoran la yiri waxaa deegaan doorasho la geynayaa kursiga aan tegi karin ama aan looba ogolaanin dadkaas oo dhan xuquuqdoodan u difaacayna annaga waxaanu u taaganahay inaan dagaalka wareer iyo jahawareer ka dhicin hadda waynu la soconaa waqtigii doorashada la galay waqtigii aad buu u dhow yahay ilaa haddana muddadaa dheer waxa la xallin waayey waxa weeye sidii sharcigaasi sharciyada ama kaal laga soo tegay ee hore aynu annagu difaacayno oo ah nidaamka isu dheelitiran ama proportional representation la yidhaahdo nidaamkaasaanu annagu difaacaynaa waxaanu diidanahay kan laga daba keenay nidaamkaa hore waa nidaam 5 sanood loo soo diyaar garoobayay waa nidaam ay dowlad goboleedyada iyo ku heshiiyeen dowladda dhexe waa nidaam golaha wasiiradu soo ansixiyeen waa nidaam xataa baarlamaanku akhrintiisii hore u maray isla markaa waqti go-aan unbaa la gaadhay go-aan in la tuuro kan la keeno kani markaa ها دورشة والقول لكن دورشة عن عدالة هين دورشة بوق يدقال بدن كاني كانت حتى كان إمي كان لقوه الشيء لا أيها هل كان لقوه قبنا يا كقيب قلي يا كقيب قلي مركب وحنا أنا والدعوة ما أنت أجينا محكمة السر وحويه نظام كاسا نكهر شدنا ودورينا
constitutionkaana ansixiyey waxaa ku jira qodobka 86 oo odhanaya sharci kasta oo constitutionka kasoo horjeeda waa la duri karaa. waxaanu u qabanay qareenno waaweyn, waxaanu rajaynaynaa in cadaalad laga raaco. si dana shakhsiya kuma wadana annagu inta iyadaasoo xisbi dalladaha waaweyn iyo civil society-go sida taqaaniin ah iyaguna de bulshada rayidka ah ee waddanka danta dalka iyo inaan dhibaato imaanin baanu isugu raacnay, isku fakar ka noqonay, isku ra'yi ka noqonay. sidaa awgeed maxkamaddu way naga qabatay maanta. kayskaana waxaan rajaynaynaa in deg deg loo mudeeyo, intaan doorashadu dhicinna in go-aan dhaqso ah laga gaadho, dadkuna ay xuquuqdooda helaan. xuquuqdaa dastuurku siiyey ee qodobka cutubka 2 ee dastuurku xaqa uu siiyey ee loo siman yahay in ay dadku helaan. maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa inay cadaalad ku shaqayso. runtii dadaal dheer kadib oo looyarada iyo civil society-ga iyo labada daladooda mataqaana halkan maanta fadhiya ay dadaal weyn iyo juhdi badan geliyeen in la caddeeyo maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa sahlan, maxaa culays keeni kara markay timaado xilliga doorashada, kee u sahlan ummaddan xuquuqdeedana simaaya sinaan dhinac walba leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan leh. haddii ay noqon lahayd dhinaca ururada haweenka Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda, hadday noqon lahayd beelaha Soomaaliyeed oo qaarkood ka maqan, hadday noqon lahayd dadka barakacayaasha, hadday noqon lahayd gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa iyo siyaasadeed ee maaragtay matalaadii siyaasadeed oo ka maqan, iyo arrimo kaloo fara badan oo kulley soo dhexgelaya waxaas oo dhan. markii dhan walba laga eegay qiimeyn badan ee dad khubaro ah oo looyaro iyo mataqaana aqoon-yahano badan ay daraasad dheer muddo ka sameeyeen, muddo laga soo shaqaynayay, conclusionka wuxuu noqday inay ku habboon tahay nooca doorashada la qaadan karo oo dalka maanta bacdamaa waqtiguna iska yar yahay, duruufo adagna dalka uu ku jiro. nasiib wanaagna dowladda federaalka ay soo bandhigtay in doorasho ay diyaar u tahay in aan waqtigeedii la dhaafinin inay dhacdo. waxaa nala habboonaatay oo caddaatay, laisku waafaqay, institutionada dowladda dhan ay og yihiin nooca la yidhahdaa proportional representation ama PR inuu yahay modelka ugu sahlan oo doorasho lagu geli karo marxaladdan maanta dalka uu ku jiro ama aan ku jirno, ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. taasoo loo arkay dhinaca dhaqaalaha inuu ka sahlan yahay kan kale inuu sahlayo, dhinaca amniga inuu ka sahlan yahay, dhinaca musuqmaasuqa inuu aada ugu sahlan yahay oo la controli karo, dhinaca mataqaanaa cadaaladda markii la yidhaahdo runtii garsoorka intaasoo nooc oo kala duwan oo ka maqan runtii doorashooyinka hore qaarkood xuquuqdooda ay xuquuqdooda maqan tahay, sida bulshada maaragtay beelaha qaarkood oo 32 beelood gaaraya. waxaasoo dhan markii qiimeyn lagu sameeyey wuxuu noqday kan ugu sahlan nidaamka la yidhaha PR-ka oo ah nidaam aada u urursan, lagu qaban kara goobo cayiman, laga bilaabo caasimada ilaa maamul goboleedyada, goobo cayiman lagu qaban karo, loo arki karo inuu yahay mid dadkuna ay ku qanacsanaan karaan, doorashadana qaabkii la rabay ay u dhici karto, amniga lagu sugi karo saan hore u sheegnay, dhaqaalaha uu koobnaan karo, la controli karo, musuqmaasuqu ku yaraan karo oo transparency lahaan kara, runtii qanaacad weyn keeni kara, bulshadana ay maaragtay iska dhex arki karto dhammaan. sida gaarka ahna xuquuqda haweenka ee maqan meelaha qaar aada ugu maqanna ee lagu dheelitiri karo runtii, oo bacdana ay 65% ay bulshada Soomaaliyeed ka yihiin. dhalinyarada nafteeda ay markaas codkooda si toos ugu dhiiban karaan bacdana ay yihiin 75% tirakoobka guud ee qaranka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. runtii arrimahaasaa loo arkay marka runtii inuu ku habboon yahay sharcigan in la qaato. sidaa darteed waxaan u gudbinay maxkamadda sare oo iyada awood u leh inay dib u eegis ku sameyso sharciga hore, isla markaana qiimeyn intay ku sameysa sharcigan in la qaato ay sahlanaan karto. marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare inay hawshaasi ilaahay idinkiisa inuu ilaahay u sahlo aan rajaynayno, mataqaanaa si waafi ahna arrintaas ay u dhex gasho, isla markaana ay go-aan dhaqso ah ka soo saarto. maxaa yeelay waqtiga oo yar, iclaamkii dowladda federaalka ay iclaamisay in federaal la gelayo doorasho iyo kayskan oo taagan
si laisu waafajiyo in maxkamadda nafteeda ay maaragtay go-aankeeda soo dedejiso iyadoo markaa ka baaraandegayso siyaabo badan kulley of course waa ku ixtiraamayna hawsheeda gaarka ah faragelin kuma samayn karno laakiin aan ka codsanayno in waqtigu dartiis lasoo dedejiyo go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka diiradda shabeelle oo aad ka daawanayseen tv-ga shabeelle barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah zakariya axmed muuse tan iyo intii aynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan la mid ah waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maan maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan muruq lagu shaqeeyo